بسم الله الرحمن الرحيم عاشك واحد كبرنا لنا إن أن رأينا إيكويشن ك tangent line ك tangent line محاولنا جينا وحريق بن هلك ميل كتابنا سه كاربي جينا أما حوت كنا وأحلو يغنى tangent line وتعطى هلك ميل كلي كتابنا سه وحن استعمال دهنا إيكويشن ك هراء أصوب برتاي point slope وغاب كأغرنا نجت مركا هلك سيد نوع مغطى وحن بان دهنا لبشي وكoordinates x y بليب وy one يه x one بانو بان هاي si equation ka aan soo saarno waxaan kala u baahanahay slope ka ama gradient ka oo m taagan hada marka labada helno oo ah coordinate-yada iyo slope ka oo ku bedbedelayna on tusaale koowaad function ka analysis oo curve u taagan waxa la yiri marka x ay la egtahay 0 waxa soo saarta equation ka waxaan niri waxa u baahanahay laba shay coordinate-yada iyo slope ka waxaan ina x coordinate waxaan naga maqan y coordinate markaa y coordinate ka aan helno waxaan sameynaynaa soo qaada function ka kadib waxa ku bedelaysa meel walba 0 maadaama x leeyahay ba 0 inta soo idin markaa 0 ba noqonaysa halka waxa ku soo haray 2 x waa 0 y na waa 2 weeyo coordinate-yadu waa soo helay waxaan noo dhiman gradient-ka maadaama uu curve yahay gradient-na laga hadlayo hore u soo baratay sida gradient loo helo first derivative kan raadinayna hadda tan ay xigto qaybta hore x square waxa noqonaysa 2x 3x waxa noqonaysa 3 2 na maadaama ay constant tahay waa iska 0 way marka meel walba x waxa ku bedelataa 0 waana haysata waxa noqonaysa marka 2 times 0 waa 0 negative 3 waana noqonaysa waxa macnaheedu yahay slope kana ma gradient igeenu waa negative 3 way 0 iyo 2 kan waa qiimayaashi x1 iyo y1 ku bedbedel marka y sideeda u soo qaad y1 wa qiimihi y oo 2 ah x1 na waa 0 way slope kanina waa negative 3 waxaan sameynaa marka qaybta hore sidaan soo qaadanna negative 3 waxaan ku dhufanaynaa inta bracket ku jirta negative 3 hadaan x ku dhufanno waa negative 3x negative 3 hadaa 0 ku dhufato waa 0 bay noqonaysa waxa ka tagayna marka waa negative 3x ba qaybta marka soo baxaysa maadaama equation aan rabno waxaan rabnaa inaan raano y inta select tahay marka negative 2 waa la socda dhinac kale u wareeji oo positive 2 ku reegaya ama dhinac walba 2 ku dar equation key tangent line ka inni waanu helnay negative 3x plus 2 waya tusaalahan labaad waa tabtiyo kale waya keliya y coordinate ki baana la siiyey axsaan baana loo sameeyey kii hore x coordinate keliya aanu haysanay saad markan loo diro equation ka tangent line ka saddex step aan mar jirnay step koowaad wuxuu ahaa inaan coordinate-yada helno coordinate-yadii waa hinna marka raadin nooga baahna step kale waa baana u boodana oo ah inaan helno slope key si slope ka hesho marka slope ka curve kasta waxa lagu yeelaa waxa nasiya derivative marka derivative ka raadi x square goortan xigna 2x way x qiimeedu waa hana waa 3 way 3 ku bedel 2 times 3 waa noqonaysa oo la mid ah 6 oo macnaheedu yahay slope kani waa 6 way coordinate-yadii iyo slope ka maadaama ay sid waxa soo qorata equation ki kadibna waxa sameynaa y-da hore oo y2 asidada soo qaad y1 waa qiimihi y oo 9 ah ku bedel m oo slope key way slope ka marka waa 6 way 6 ku bedel okay x tartan hore sidaan soo qaadina waa x2 x1 ki waa hinna oo waa 3 ga way qaybta hore sidaan soo qaadina y minus 9 qaybta bracket ku jirta waxa ku dhufanaysa 6 hadaa 6 x ku dhufato waa 6 x hadaa 3 ku dhufatana waa 18 y wili waxa la socda 9 dhinaca kale soo wareeji positive 9 ku soo wareegaya 18 iyo 9 way kala jarmayaan waxa ku soo baxaya negative 9 si aad marka waxa noqonaysa 6x minus 9 equation kaagina waa kaan hada wa billahi tawfiq.